السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ixtiraamku waa hadiyadda ugu qurxoon ee uu qofka siiyo dadka. Edebta iyo dhaqan wanaagu lama iibsado, ee waa tarbiyo uu kugu tarbiyeenayo qofka ku tarbiyadeenayo. Faqiirku ma ahan qofka waaye dahabka iyo diamondka. Faqiirku waa midka waaye akhlaaq iyo edeb. Weligaa ha isdhiibin, hana quusan. Waxaa laga yaabaa haddii aad furayaal badan hayso, ka ugu dambeeya furayaasha inuu albaabka kuu fureen. Qofka sabarka ku salaysani waxa uu suuroodo inuu xaqiijiyo shay kasta. Sabarku waa daawada mushkilad kasta. Arrimo badan oo fashal ku dad badan waxa ugu weyn isdhiibis. waqti guushu aad ugu dhaweyd ku celcelinta lagu celceliyo isku day aan natiijo fiican keenayn wax isbedel ah keeni mayso inkastoo lagu celceliyay. qofka mu'minka ah ilaahay ay wax fiican ka fishay markaasuu wanaajiyay camalka. qofka faajirka ahina ilaahay ay wax xun ka fishay markaasuu xumeeyay camalka. go'aanada toosan waxay ka yimaadeen khibrad oo iyaduna ka timaado go'aanada qaldan. weligaa guulaysan maysid haddii aad imika bilaabi weydo. ha ka dhigin mushkilad jirto in ay kuu diido inaad tallaabo qaado. daruurta kadib ayay soo baxdaa qoraxdu. iftiin baa ka dambeeya mugdiga. jilaalkuna xagaa ayuu isku bedelaa. ha ka baqan fashilka ee ka fikir fursadda ku dhaafayso haddii aad tallaabo qaadi weydo. u noolow ilbiriqsi kasta inuu yahay kii ugu dambeeya noloshaada. iimaan ku noolow, jacayl ku noolow, dadaalna ku noolow oo qadari noloshaada.